wasaaradda horumarinta iyo beeraha Soomaaliland oo wada mashruucay sidii ugu qaybinaysa qaybaha kala duwan ee beerleyda dalka ayaa maanta waxay wasaaraddu sidii kaabuurka wadaniga ku wareejisay 150 beerley ah oo ka soo jeeda gobolka Bahoodle si bulshada kala duwan ee beerleyda ka soo jeeda deegaankan uga faa'iideystaan sidii isla markaana ugu guuleystaan wax soo saarkooda maadaama lagu guda jiro xilliga guga ee wax la beeranayay Cali Cabdullaahi waagaasima waaxda fidinta cilmi-baarista ee wasaaradda horumarinta iyo beeraha Soomaaliland waxa uu sidii ku wareejiyay isku duwaha wasaaradda beeraha u qaabilsan gobolka Bahoodle isku duguhuna waxa uu isla markiiba ku wareejiyay qaybaha kala duwan ee beerleyda deegaankan hadaba munaasabad kooban oo lagu kala wareegayo sidkan oo ka dhacday gudaha magaalada Bahoodle ayaa waxa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinka kala socotay wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo hay'adda qaxootiga iyo barakacyasha Soomaaliland ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay gaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi-baarista ee wasaaradda horumarinta iyo beeraha Soomaaliland Cali Cabdullaahi aanu joognaa inaanu annagoo ka soconaa wasaaradda horumarinta beeraha oo wakiil ka ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha mudane axmed muumseed iyo agaasimaha guud roobla cabdi muuse inaanu Bahoodle maanta ku wareejino abuur wadani ah oo loogu talagalay beeralayda in lagu taakuleeyo xilliga guga oo iminka waxa weeye ilaa shalay ilaa dorhaad roobkiisu uu bilaabmayo da'ayo waxaana ka faa'iideysan doonaa abuurkan aanu maanta wadno insha allah biidnillaahi kariim 150 beeraley oo hoos yimaada degmada Bahoodle abuurkaasi wuxuu isugu jiraa galley iyo waxa weeye haruur labadaa weeye waxaana loogu talagalay beeraleyda inay ka faa'iideystaan xilli roobaadka marka fariinta aanu maanta u dirana beeraleyda Soomaaliland waxa weeye halku dhaga ah muwaadin beer sidoo kalena waxay isaguna halkaasi ka hadlay isugu dugaha wasaaradda horumarinta iyo beeraha ee gobolka Bahoodle maxamed xuseen aan soo gaaray siir tayo leh oo wadaniya oo wasaaraddu beertay iyaduna ay tijaabisay markaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud labadaba beeraleyda gobolka Bahoodle waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan siirka maanta insha allah tribka soo socdaan iyagu ay noqdaan kuu keeni lahaa siirka dhinaca kale waxay iguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a beerleyda magaalada Bahoodle waxayna maxnaq ballaaran u soo jeediyeen wasaaradda horumarinta iyo beeraha Soomaaliland waxayna ku ammaaneen sida ay markasta u garab taagan tahay beerleyda waan leenahay wasiirka axmed muumin saad waana soo gaadhay kaalmadii oo bed qabta fariintaadiina waa dhegaysanaya triba halkayaan la cunina hal la beerto waana beeranana hadii aad lahayd oo beeranana kow ma joogto wax badan baa dhiman gobolkalena waa meelaha aad ku faani doontaan oo aad odhan kartaan dhul aan markii hore beeruhu ka jiri jirin yaa maanta ugu beera badan oo siyaasadii dowladda iyo tii qarankuba ay gaadhay waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa maanta inaanu joogno beer ka mid a beeraha Bahoodle oo aanu kula wareegayno siid nooga yimid wasaaradda beeraha horta waxaan leenahay wasaaradda beeraha laga aftiriyo lagama afqaado mar haddaad maanta wax noo keenteen waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeennada oo dhan waxaanu kale u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo maanta Bahoodle noogu yimi oo aan u malaynaya inay tahay maalintii ugu horreysay noogu yimaadaan Bahoodle aad baan u soo dhoweynaynaa waxaan leenahay soo dhowaada waxaa jirta baahidii biyaha oo waxaa jirta baahidii saacadaha beeraha loogu talagalay gobollada kale oo aan annagana soo gaarin waxaa jirta allaahu musta'aan baahiyo fara badan ugu dambeyn waxay iguna halkaasi ka hadlay isku dugaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha u qaabilsan gobolka Bahoodle iyo isku dugaha wasaaradda qaxootiga iyo barakacyaasha ee gobolka Bahoodle beer oo baahi reeb waa erabixin aad iyo aad u muhiima weeye dadka reer Bahoodle ee maanta ka faa'iideysta siirkana waxaan ugu baaqayaa inay berri ka maalin wax lagu farxo oo wasaaradda iyo dhammaan Soomaaliland oo ku faraxdo oo ah in iyagu ay wax soo saaraan oo wax soo saarkoodu sidan maanta Bahoodle loo keenayo deegaamo kale uga faa'iideystaan maanta waxaa halkan lagula wareegay siirkii oo la wareegay Isuduwe Maxamuud Xaaji waxa ilaahay mahad leh xilligii loo baahnaa in la keenay beeraleydii Bahoodle ay ka wada faa'iideysanayso iyadoo ay wada joogaan beeraleydii Bahoodle waxaan ugu baaqayaa in siirkaas si fiican looga faa'iideysto
هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا هذا سي اد غشبته اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرجيس اما حدق 2 ابر 2 تايو وا تيليسوم